waxaan idiin wadaa saraakiil ka tirsan dowladda dalka etoobiya ayaa ku sugan ama soo gaadhay gudaha magaalada oog waa fariisinka u weyn ama waa taliska u weyn ee maleeshiyaadka argixisada la magaca bahay somalilan warbixintooda ayaan idinka dabageen doonaa halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaabiista ay gacanta ugu jiraan maamulka sc khaatumo ayaa lasoo taagi doonaa maxkamad halka dhinaca isla maleeshiyaadkuna iyaguba ay sheegeen in ciidamada gacanta lagu hayo la soo taagi doono maxkamad yagana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa halka dhinaca kalena aan idiin wado fadeexadii u weyneed ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee aadan caddo ee muqdisho kadib markii madaxweynihii hore ee soomaaliya xabiibul malaayiin uu maalinimadii shalayta ahayd uu kasoo degay talow hadaba fadeexadu maxay tahay aniga ayaa idinka dabageyn doona halka dhinaca kalena aan idin wado gacanku dhiglihii ku dilay aabihii magaalada ceeligaabo ayaa ugu dambeyn isagana gacanta lagu soo dhigay hadaba intaynanu gudagelin sidii cadadaynu ahayd fallan hadaadnagu cusubtaur lana sii wadaag saaxiiba fara badan oowanaagsan sida idinkoo kalea horey hadii aad noola joogtayn waanidka mahadcelinayaieto markasta waaanoo taadhiirigelin mele fogfogesxaafar badanna way gaadhsiinaysaa waxi talaye tusaalaaana kumantiga hoose ayaa nogula soo wadaahi kartaan soo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo ama aan ku hormaro saraakiil ka tirsan dowlada dalka etoobiya ayaa soo gaadhay gudaha magaalada oog runtii maalmahan dowlada dalka ethoobiya wax ay ciidamo kusoo daabulaysay xad beenaadka ay la leedahay maamulka esesi khaatumo halka saraakiil kalena ay kusii qulqulayeen maalmahan isla maamulada isla maamulka maleeshiyaadka ah la magacabahay somalilan gaar ahaan magaalada hargeysa hase ahaatee ugu dambeyn saraakiishani waxa ay soo gaadheen gudaha magaalada oog oo ah taliska koowaad ee maleeshiyaadka argixisada la magaca bahay somalilan halkaas oo ay isku hor fadhiyaan meel aan wax saasa u jirin ciidamada xaqudirarka jamaahiirta sc iyo weliba ciidamada hilliharti kuwaas oo dagaal xumi a edhexeehase ahaatee ilaa iyo hadda lama oga lamana xaqiijin karo sababta ay u yimaadeen saraakiishan etoobiyaanka ah ee magaalada oog ilaa iyo hadda lama oga waayo sababtoo ah xadkoodiina ma aha meel ay ciidamo geeyeenna ma aha hase ahaatee warar hoose ayaa sheegaya inay halkaas u yimaadeen indha indheen iyaga oo doonaya in ciidamo halkaas la keeno iyagoo waliba garab siinaya isla maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay somalilan bal wixii warara dambe ee kasoo korna wan idinla soo socsiin doona hadaynu ka gudubna hadaba aynu usoo laabanno maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somalilan ayaa walaac xooggan waxa uu ka muujiyey maxaabiista dhowrka boqola ee gacanta lagaga hayo weliba ay ku hayaan ciidamada xaqudirirka ama maamulka sc khaatumo waxa ay sheegeen in maxkamad la soo taagi doono bal marka koowaad muuqaalkooda bd danagu ma doonayno dawlad aanu la culowno iyo inaanu somalilan colaado abuurno midna iyo inamada ay reer amark xamar lagu soo laynayo ama koonfur lagu soo laynayo lix boqoloo nin baa ku jira aiasaldhiga jeelka laascaanood ha ku jiraan أرجو ماان مغلت كهلس حكاء كهل وحلايش يا جاقي من وين كائن له دياري إن محافظ الله ساره وحنولها انتا تكون <applause> مشغول صنت هاي وانت برونتي وملاشيات كأرق حساد لما قاعد بحسه مالي الآن way ogyihiin wax walbana way la socdaan hase ahaatee waxay sheegeen in ciidamada dhowrka boqolah ee laga hayo ee gacantana ku hayaan ciidamada sc la maxkamadeen doono runtii horeba sida uu u sheegay hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka sc khatumo cabdiqaadir firdi in uu maxkamadeen doono dhammaan saraakiisha ay gacanta ku hayaan isla maamulka sc khatumo halka askarta kalena ay ku bedelan doonaan kuwa laga hayo hase ahaatee wararka aanu helana waxa ay sheegayaan in shan iyo abaatan sarkaal ay maamulka ss khaatumo ay gacanta ku hayaan waana inta keliya ee maxkamada lasoo taagi doono halka ciidamada kalena aan lasoo taagi doonin iyagana lagu bedelan doono maxaabiista kale hadaba maxay tahay sababta saraakiisha loosoo taagaya maxkamada waa dadkii ka dambeeyey xasuuqii arxandarada ee ka dhaca gudaha magaalada lascaanood waxaa kamida kuwii madaafiicari kuwii goobta kuwii amrayay saraakiishoodii dhammaan intii ridasay madaafiicdii ku dhacsay ama dadka lagu xasuuqay gacantooda ku ridayay ayaa halkan lagu haya waana intaa keliya ee lasoo taagi doono maxkamadda hase ahaatee ergixisada ayaa ka walaacsan welibana walaac xooggan ka muujiyey in maxaabiista dhammaantood maxkamadda lasoo wada taago dil toogashaana lagu wada xukumo haddii aynu ka gudubna hadaba aynu usoo laabano wiilkii aabihii ku dilay gudaha magaalada ceri gaabo ugu dambeen laamaha ammaanka ee booliska argixisada maleeshiyaadka ayaa gacanta kusoo dhigay bal marka koowaad muuqaalkiisa aan wada daawan runtii laamaha ammaanka ee argixisada maleeshiyaadka ayaa gacanta kusoo dhigay qaatilkii dilay aabihii gudaha magaalada ceeri gaabo hase ahaatee waxa ay ku wareejin doonaan ciidamada militariga maadaama uu ka tirsan yahay isagu isla ciidamada militariga maleeshiyaadka ergixisada la magaca bahay somalilan ee ku sugan gudaha magaalada ceeri gaabo hase ahaatee waxa uu sheegay mar la weydiiyey maxaad ku dishay aabbaha waxa uu sheegay nafti ayuu ii keenay dhowr jeerna ayuu u xidhay sidaa daraaddeed ayaan u khaarijiyey runtii aakhiru sabaan ayaa lagu jiraa waxaa laysku dilaya fiiri waa basiid xamar waxa ka socda waad aragteen dilalka socda wax yar oo basiida oo aan macno lahayn oo midqaala darratiya ayaa naf dhan oo bani'aadana oo ilaahay xarimay loo goynaya war akhiru sabaan baa lagu jiraaye war bal ha laysku bato aynu ka gudubna haddaba u soo laabanno fadeexadii u weyneed ayaa ka dhacday caasimada soomaaliya ee muqdisho waana garoonka aadan cadde eeribort markii uu shalay ka soo degaya madaxweynihii hore ahaana madaxweynihii sagaalaad uwa xabiibulmalaayiin maxamed cabdulaahi farmaajo xasan sheekh muxuu sameeye runtii marka koowaad inta aanan u gudagelin farmaajo sawirka halkan idinka muuqda

ساقا. وصور كهالك اذن كموقع تصير شرف اي عسلة ايا لو بين مدينة وحق او ادري رسل حسن على خير ايوهو ايسا او ادري او كبوغدي او سوء هذا بشرايطه مهادعي حسن شيخ محو سمي كان كنبيت دان وفرماتو اي كوحدي سي اما تيم كي سي او كسو ديغي قرونكا حسن اعطي حال او لو اما بروتوكول كسوء ma jiro runtii farmaajo mid wuu ku ammaanan yahay markii uu madaxweynaha ahaaba inkastuuban isaguba uusan jeclaan in la soo dhoweeyo markuu tegayo keligii uu bixi jiray marka uu soo laabanayana isaga iyo wafdigiisa keliya ay soo laaban jireen looma xiri jirin garoonka saf looma geli jirin weligii looma galin saf qofkii itusasawir loo galay saf weligii wax safa ama soo dhaweyn garoonka loo kala xidhay ma jirto isagaanba jecleenba hase ahaatee ceebta ka dhacday هسي أهاتي عيب تقول علي حسن شيخ محمود موحو أود واي حل لبانو إيا وسي رير كريا إنو أديرو سي أي أسو لويان هسي أهاتي حسن شيخ أيا أو أركا سو لابشاتن من فرماتو مد عقابة دوين كو أه سيدان الله شيغي أي حالي إلا أي هبين هوري مركي أو مغلي فرماتو أيا سو حسن شيخ وحور دأه ولدي